kusoo dhawaada warka telefishinka iyo raadiyaha dawladda Puntland. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waxaan oo wanaagsan daawadayaal qodobada wararka iyo ugu doorkaroona waxa kamida golaha wakiilada dawladda Puntland oo dood ka yeeshay xisaab xirka miisaaniyadii dawladda ee 2018 waqti uu hoggaaminayay wasiirka deegaanka Puntland oo tagay halka laga dhisaayo dekedda Garaacad si ay ugu kuur galaan saameynta deegaan ee ka dhalan karta magaalada Garoowe oo lagu qabtay kulan wada tashiyo oo ku saabsan qabyo qoraalka siyaasadda heer qaran ee lagu maareynayo deegaanka. Wasiirka arrimaha dibadda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid ah safiirada caalamka u fadhiya Soomaaliya wuxuuna kala hadlay arrimaha ka soo horjeeda qaranimada iyo madaxbanaanida Soomaaliya. Xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dawladda Puntland oo qardho kaga qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha gobolka Karkaar. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan intaan ku guda jirno warka dunida ee TV-ga iyo raadiyaha dawladda Puntland. Saacadaha uu warku hawada ku jirana haddii Allah awoodda la idmo waxaa idinla socosiin doonta anigoo Suweeska Cayta, hase ahaatee qadar adeegga bulshada. Gugoo noo soo curtiyay hilaac oo galalacyadii bulshada wowguul rabbiye gaddaa waxa noola siman ogow waa Golden Star oo agabka aad goobaysaani isagu gudihiisa yaal. Ya salaam, ya salaam. Golden Mall waxa aad ka helaysaa moobilada noocyadooda kala duwan sida iPhone, Samsung Galaxy, qasaaladaha, shaashadaha TV-ga, qaboojiyeyaasha, tag iyo chip. Golden Mall qaybta supermarket-ka waxaad ka helaysaa shopping-ka noocyadiisa kala duwan sida kareemada, saliidaha, tinta, shampooyinka. Golden Mall waxa uu ku yaalaa magaalada Boosaaso ka soo horjeedka Hotel Chuba. Golden Star Mall qaybteeda labaad waxa ay ku taalaa magaalada Gaalkacyo. Afaafka hore iskuulka Yamayska wixii faahfaahin oo intaasi dheer Golden Star Mall kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda Taran Oil waa shirkadda ugu weyn ee dalkeena keenta olyooyinka waxaana idiin haysaa olyooyinka Fisco iyo Castro. Olyada Fisco oo loo isticmaalo gaadiidka batroolka ayaa leh quality aad u sarreeya halka olyada Castro oo aad u isticmaali karto gaadiidka diesel-ka ama naaftada. Waxaana olyooyinkan soo saartay shirkadda British Petroleum oo ka mid ah saddexda shirkadood ee adduunka ugu horreeya dhanka olyooyinka gaadiidka. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana warkiyo faahfaahsan aan ku bilownay qodobka ugu horreeya golaha wakiilada dawladda Puntland oo dood ka yeeshay xisaab xirka miisaaniyadii dawladda ee 2018. Faahfaahinta warkan waxaa inoo sii anbaqaadaya wariyahayaga Asad Siciidaad. Golaha wakiilada dawladda Puntland oo fadhi ku yeeshay xarunta golaha ee magaalada Garoowe ayaa warbixin ku aadan xisaab xirka miisaaniyadii 2018 ka dhageysay guddiga dhaqaalaha ee golaha. Wasaaradda maaliyadda ayaa dhowaan golaha u soo gudbisay xisaab xirka miisaaniyadii 2018 si golahu u soo akhriyo kadibna uga doodo ansixinteeda. Guddiga dhaqaalaha ee golaha ayaa sheegay inay jirto ku dhaqan la'aan miisaaniyadeed. Guddoomiyaha golaha wakiilada dawladda Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed oo dooda golaha kadib Puntland TV uga warbixiyay qodobada laga dooday isagoo xusay in golaha looga yeerayo guddoomiyaha xafiiska hantidhowrka guud si su'aalo looga weydiiyo. Waxay ku saabsanayd guddidan halka fadhiday waxay ahayd guddidii dhaqaalaha u qaabilsanayd golaha wakiilada. Saad ogtihiin 30-kii juun sida dastuurku qaba waxaa xisaabxirkii soo gudbiyay 2018 wasaaradda maaliyadda ee dawladda Puntland. Kadibna golaha waa loo qaybiyey, waqtina waan siinay golaha oo ku soo akhriyo. Guddiduna ay kaga soo baaraan degto oo ay ku dhex gasho oo ay si fiican uga bogato ciddii ay wax uga baahan tahayna ay ka doonato oo waxyaa dadka shaqadaasi ku xidhan tahay. Kadibna guddidii saaka ayaa loo ballansanaa, warbixintoodii bay keeneen warbixin kooban wixii ay ku arkeen iyo qaabkii xisaabxirku ahaa iyo wixii markay dhex galeen ay ka fahmeen ayay saaka golaha la wadaageen. Kadib markay golaha la wadaageen, goluhu dood buu ka yeeshay. Doodii goluhu ka yeeshay waxaa ka soo baxday in loo yeedho hanti dhowrka guud ee dawladda Puntland. Sidaas ayaa la isla qaatay. Insha allahu waxaanu hadda warqad u qori doonaa oo aan u yeedhaynaa birito biidnillaahi tacaala guddoomiyaha
hanti dhowrka guud ama agaasimaha hanti dhowrka guud ee dowladda Puntland si golaha ugu warbixiyo su-aalana ay u weydiiyaan kadib iyo ciddii hadduu baruhu cid kale u baahdana wuu yeelan doonaa kadibna markaasu ayuu go-aan ka qaadan doonaa xisaab xirka Asad Saciidaad Puntland TV garow wafdi uu hogaaminayo wasiirka deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Puntland ayaa tagay halka laga dhisaayo dekedda Garacad si ay ugu kuurgalaan saameynta deegaan ee ka dhalan karta faahfaahinta warkaana waxa ay noo hayaa wariyahayaga Maxamed Saciid Qoslaaye wasiirka wasaaradda deegaanka waa uu helinayaa mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ayaa safar shaqo oo shan cisho qaatay ku maray degmooyinka gobolka Mudug waxana safarkoodii shaqo ay ku tageen goobta laga dhisayo dekedda magaalada Garacad si ay wasaaraddu u hubiso dhibaatada deegaan ee ka dhalan karta mustaqbalka fog dhismaha mashruuca dekedda gudoomiyaha degmada Jariiban oo ay ka tirsan tahay deegaanka Garacad Maxamuud Maxamed Muufo ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshaha wafdiga wasiirka deegaanka Ismaaciil Diiriye Gamadiid uu hoggaaminayo salaanka bacdi waxaa aad farxad noogu ah maanta hadii ay maanta dawladdii iyo ay wasiiradeedii ay wakiil iyaga samayaalkeed ay ka wakiil yihiin haday noogu yimaadeen degmadii Jariiban oo mashruuca hadda Puntland ugu weyn ka socdo oo dahay dekedda Garacad wadada Galdhagob iyo Garacad iyo inta lamida maareeyaha dhismaha dekedda Garacad warsame Axmed Qolofey ayaa ka warbixiyay shaqooyinka hadda ka socda goobta laga hirgelinayo dhismaha Garacad waxaa socota shaqadii dhagaxo la jabinayaa saad ku aragteen oo saidkaas oo dhagaxaaso dhowr nooc ah dhagax waaweyna iyo oo badda lagu gurahayay iyo kii la shiidahayay iyo kii wadada lagu sameynayay u qaybsan ilaahay mahadiis dhagaxaas oo goobta laga jabinayo u jira iyo dekedda waxay isku jiraan kilomitir iyo 500 ilaahay baa mahadaas iska leh dhagaxaas waxaa loo isticmaalaa saddex qaybood dhagaxa la shiidahayo kara shirka weyn oo halkii saac sameeyay ugu yaraan 380 metric ton oo jay ah oo afar jay oo kala duwana iyo dhagaxa wadada lagu dhisaayo wadada ay galeysa dekedda wadadeeda lagu dhisaayo iyo dhagaxa waaweyn oo aan soo aragteen oo lagu gurahay dhagaxi badda lagu gurahay shaqadaas ayaa halkan ka socota waxaa halkan kale oo ka socda meesha hadda salka iyaga damba ah waxaa lagu rakibayaa haamihii waaweynaa oo bahasha banchi balantiga la yiraahdo oo isku qasta shamitada iyo dhagaxda isku qasta ayaa lagu diyaarinayaa ayadoo diyaarsan bay beebkeeda lagu shubayaa waxay ku shubaysaa dekedda toos ugu shubaysaa wasiirka wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada Ismaaciil Diiriye Gamadiid ayaa ka warbixiyay dhibaatooyinka deegaan ee arkeen intii ay kormeerka ku marayeen goobta laga hirgelinayo dhismaha dekedda Garacad runtii maanta fursad qaali ayay noo tahay wasaarad ahaan inagoo magaca dowladdii matalayna Puntland kana wakiil ah dowladda Puntland madaxweynaha iyo madaxweyne kuxigeenka iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka inaannu aragno mashruucan oo qiimo weyn ugu fadhiya Puntland waxaa noo muuqatay in aan impact hadda noo muuqda aanu mid badan wax badan gaarsi kar aan ahayn laakiin meelo ayaa noo muuqda in wax laga taxadaro kow number 1 dhagaxa la gurayo inuu u dhow yahay meesha marka la dhameeyo hogag baabuurmaya in dib loo aaso si aw sidii uu ahaa laga dhigo waa number 1 in la ilaaliyo inaan jeexmooyin abuurmin oo hadhow dadku aanay deegaanka wax yeelin arrimaha waa arrimaha aan doonayno in lagu taxadaro oo loo qabto aan noo kala buuqata xagga caafimaadka dadka ka shaqeynaya meesha dabayl beeleedahay qalab baa ka socda in maaska dadka shaqeynaya ay maas haystaan oo qalab haystaan taana waxaan nooga muuqata in loo baahan yahay qof kasta oo site jooga inuu leeyahay wax difaaca oo hawada iyo soconaysa si aan sababadiisa wax u gaarin waxa kale oo aanu doonaynaa oo halka nooga muuqata dekedda marka la sameeyo dhulka la baneeyay in dhireen lagu sameeyo
oo dabeyshaas oolaysa la qabto oo dhireen lagu sameeyo arimahaas waa arimaha aan doonayno ka warbixin doono inaan wasaar ahaan aan kala shaqeyno dakada oo aan hadda la qiimeynayno waxaan kala soo jeedinayna anagu soo gubeyna waxaan soo magacaabayna qof wasaaradda ka socda oo si joogto ah saytka ula shaqeeya oo eega mar walba qiimeeya xaaladdu meesha marayso maxamed saciid qoslaaye warbaahinta dawladda puntland garow magaalada garow ee caasimadda puntland ayaa lagu qabtay kulan wada tashi oo ku saabsan qabyo qoraalka siyaasadda heer qaran oo lagu maareynayo deegaanka jacfar macalin maxamed ayaa faahfaahinta warkaan ino hay kulankan oo ahaa mid wada tashi ah waxa hirgelintiisa iska kaashaday wasaaradda deegaanka Puntland iyo hay'adda UNDP iyadoo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda deegaanka dawladda Puntland iyo gudiga khayraadka golaha wakiilada Puntland wakiil ka socday hay'adda UNDP iyo agaasimaha bay'ada xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kulankan oo muddo 2 maalmood ah garow ka soconayo waxa looga wada tashan doonaa siyaasadda deegaanka ee heer qaran si loo soo saaro xog muhiim ah oo la xiriira deegaanka bilowgii sanadkan ayaa la qoray siyaasadda deegaanka ee heer Soomaaliya iyadoo qorshuhu yahay in la soo saaro shuruuc lagu ilaaliyo deegaanada Soomaaliya waxaana hadda socda la tashiyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo la sameynayo maamul goboleedyada dalka agaasimaha bay'ada xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Axmed Yuusuf ayaa warbixin kooban ka bixiyay shaqada ay wadaan halka ay marayso xafiiska bay'ada ama hay'adda deegaanka ee Soomaaliya oo hoos dhigta xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxay u taagan tahay ilaalinta natural resources-ka iyo sidii si fiican looga faa'iideysan lahaa sustainable development iyo sidii isbeddelka cimilada iyo xaaladaha dhacaya aan uga siin lahayn dadka Soomaaliyeed meelaha iyo caqabadaha ka jira iyo sidii looga hortagi lahaa isbeddelka cimilada sidii pollution-ka iyo wasakhowga hawada ama badaha ama waxyaabaha la xiriirada aan waxaan ku dhahay ii sheegaan points fiican oo maqdoba fiican markasta aan uga taabixin lahayn siyaasadda deegaanka ee heer qaran ee Soomaaliya oo dhan dabcan markaan leeyahay heer qaran dalku waa federal waa member state isu tagay iyo caasimadda oo ay dawladda Soomaaliya central u tahay oo ay degan tahay marka waxa markasta muhiim ah in aan tagno gobolada dalka caasimadooda aanu booqano aanu kala talinaynaan nagala talyaaniin sidii aanu u soo saari lahayn dokumentiyo muhiim ah oo la xiriira ilaalinta deegaanka Muuse Ducaale oo ka socday hay'adda UNDP ayaa sheegay in ay hay'addu sii xoojin doonto ka qayb qaadashadeeda barnaamijyada noocan oo kale ah hay'adda UNDP oo magacaabo ku hadlay waxa sharaf u ah ay markasta diyaar u tahay in la shaqeeyo maamulada jiray ee dawladda Soomaaliyeed si ay u gaarto go'aankeeda lagu horumarinayo umada Soomaaliyeed gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada dawladda Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame oo ku hadlayay afka gudiga khayraadka golaha wakiilada dawladda Puntland ayaa sheegay inay muhiim tahay in la iswaafajiyo siyaasadan iyo siyaasadda dawladda Puntland uga degsan deegaanka waxa la rabaa inaynu iswaafajino siyaasadda tan iyo siyaasadda Puntland inooga degan hadii teenu gaabistaan inaan tan gaarsiino hadii tan ay gaabistaan inaan teena loo soo leexdo taa meesha waxay ka saaraysaa kala shakiga ah hadii aad dastuurka Puntland aragtaan kuma qorra maamul goboleed waa dawlad wixii aad soo taqaano un baadna tahay wixii lagu yaqaan waa wax kale waxa weeyaan waxba yeena dhaafin halaga dhargo dokumenti qurux badan oo ay Soomaali isla qaadanayso isla ogola halka ilaahay idinka ka soo baxo wasiirka wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada dawladda Puntland Ismaaciil Diiri Gamaadiid ayaa isna dhankiisa farxad ka muujiyay xoojinta kulamada noocan oo kala agaasiba shirkan biyada ama bulshiga maanta la soo bandhigayo anigu waxaan ka mid ahay khubaradii ka qayb gashay isoo dejiyay waxaan ka mid ahay anoo wasiir ahayn khubaro badan oo reer Puntland qaarada hadda fadhiya qaar imanayaana waa ka qayb qaatay waxa waxa weeyaan meesha ka soo bilaabatay waxaan oran karaa boqolkiiba konton khubaradii ama dadkii Puntland ka socday ayaa contribution ku dhiibay sidaa ugeed maanta waxay maraysaa in la eego lana tashado maamul goboleedyada baarlamaanka Puntland marka uu eego mas'uul ahaan uu abuurkareenaya sharcigaas inuu Puntland ku applicable ku yahay oo dal u yahay Soomaaliya dal u yahay Jacfar Macal Maxamed warbaahinta dawladda Puntland garow
wasiirka arrimaha dibadda dawladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid ah safiirada caalamka u fadhiya Soomaaliya wuxuuna kala hadlay arrimaha ka soo horjeeda qaranimada iyo madaxbanaanida Soomaaliya faahfaahinta warkaani waxa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaha iyaga Ciise Cabdi Ciise Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirada caalamka u jooga Soomaaliya kulanka oo saacado badan qaatay ayaa markii uu soo dhamaaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu saxaafadda u sharaxay waxyaabihii ka soo baxay kulanka uu la qaatay safiirada wadamada caalamka u jooga Soomaaliya arinta xiriirkan uu jiray jamhuuriyadda gini waxaan ku niri wuxuu ku saabsan yahay waxaa keenay gini oo ixtiraam daraysay oo meel uga dhacday qaranimada iyada midnimada iyada iyo wadajirka ummadda iyadana khatar gelisay khaladka ay sameeyeen reer gini ma aha oo keliya inay qaranimadii Soomaaliya u gafeen laakiin waxay waxyeelo ku yihiin oo ay caqabad ku yihiin oo ficilka saas oo kale ah uu caqabad ku yahay inay dib u dhac ku sameyso dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo soo ururinta dadka Soomaaliya waxaan kale u sheegnay inay jiraan khatar iyo olole khatar gelin kara midnimada Soomaaliya oo socda waxaan u sheegnay in maaragtay ololaha socda ay ka mid yihiin dalal liqaano sidaa daraaddeed waxaanu codsanay in ay adduunka naga kaalmeeyaan inay u sheegaan dalalka adduunka inay ka daayaan Soomaaliya dhibta Soomaaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ama xukuumadda federaalka ee Soomaaliya hadday iyaga Soomaali isla iyaga Suudaan iyaga annaga hal dad ah khayr baanu la jecelahay walaalahay Soomaaliland inta goosashada rabta iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogaan laakiin annaga inoo taala sidaan u heshiin lahayn dal kale oo dibad iyo xoogo kale nooma goyn karaan sidaanu u jiri lahayn marka markasta oo faragelin dibadda nagu timaado waxay caqabad ku noqonaysaa isfahamkayagii iyo maaragtay wada hadalladayadii maxay dad uga baahan yihiin inay isla hadlaan hadday arkaan in dalal kaleeto ay ula dhaqmayaan sidii ay yihiin dowlad Soomaaliland ma aha dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya oo gooni u taagan adduunka meel u aqoonsan ma jirto saas Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in dadaal badan ay dowladda Soomaaliya ay ku bixin doonto sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka ka jira dalka Suudaan Ciise Cabdi Ciise Puntland TV Muqdisho magaalada qardho ee xarunta gobolka karkaar ayaa lagu qabtay munaasabad uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha gobolka karkaar waxaana munaasabada ka qayb galay mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda Puntland faahfaahinta warkaani waxaa magaalada qardho nooga soo dirtay wariyahayaga Bahja Xasan Maxamed munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo qaban qaabeeyay ayaa ujeedkeedu ahaa xil wareejin waxaana xililka loo kala wareejinayay gudoomiyihii hore ee gobolka iyo ku-xigeenkiisa iyadoo xilkaasi ay la wareegayeen gudoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa munaasabada waxaa lagu casuumay oo ka soo qayb galay wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta dowladda Puntland qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland saraakiil xildhibaano ka socda dowladda federaalka Soomaaliya waxgarad odayaal dhaqameed iyo marti sharaf kale ugu horreyn waxaa xilka wareejiyay gudoomiyihii hore ee gobolka Karkaar Cabdullaahi Maxamed Barre Caato wuxuu si kooban uga warbixiyay waxyaabaha uu qabsomay intuu xilka hayay maamulka cusub oo aanu horeyna isu niqinay anigana markaan gudoomiyaha ila shaqeeyay iyagoo heer degmo iyo heerarka kala duwan ee laamaha dawladda ka shaqeynayay aqoon badan u lahaa
een gobolka iyo dadka iyo bulshada ku nool een waxaan marka mahad ugu celinayaa sida wanaagsan oo ay xilkan u qaabileen waanu isu aragnay iyagana isu niqinay haatan waxaan ka rajaynayaa sidii aan u shaqeynayay iyo meeshii aan soo gaarsiiyay gobolka inay ka ambaqaadaan waxaa xilka kala wareegay gudoomiyaha cusub Saciid Maxamed Faahi oo dhawaan madaxweynaha Puntland soo magacaabay waxba hadalka ku sii dheeraan maayo reer Karkar waa isu joognaa waxa aynu ka baahan yahay inaynu yeelano qadiyad midaysan oo aynu ku wada socono waxna ku qabanno muhiimadeenu waa intaa hadal badan waxba ma taray waxa loo baahan yahay wax qabad dhab ah oo muuqan kara oo qoraahda halkan laga sheegayo iyo waxa macaan oo laga sheegayo iyo wixii mas'uuliyiinta hadashay halkan ka sheegayaan in ficil loo bedelo waxa goobta ka hadlay qaar kamid ah wax garadkii iyo odayaal dhaqameedkii lagu casuumay munaasabadan xilalka ay kula kala wareegayeen mas'uuliyiinta hore gobolka iyo kuwa cusub madaxda cusubna waxa rajaynaynaa maanta meeshay joogto inay ka sii ambaqaadaan siday u qireen wanaagna maalinta laga wareejiyo ay ka tagaan dawladdu waxa lagu waa madax waa majawa waa shacabka shacabkana waxaan leenahay dadayn oo shaqayaan baan oo shaqaynaa laakiin aan dadaalo inaga badal badan jiray baan leeyahay wixii dhiman hoosba hadal leh ragga gudoomiyasha iyo saldhiga ku soo kordhay iyo soo kordhay gobolka Karkar madaxweynihiisa baa tahay xil culus baa lagu dhiiday mar waa ku ducaynaynaa marna waa kula ballamaynaa marna waa kula shaqaynaynaa nin walba teeterka u dhaya baan kula shaqaynayaa hadii ilaahay xildhibaan cabdicasiis saciid gacmey iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta dowladda Puntland ayaa dhankooda ka hadlay goobta waxayna sagootiyeen mas'uuliyiinta xilkan hore u hayay ayagoo soo dhaweeyay mas'uuliyiinta cusub gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha xigeenka labadana aqoon baan u leeyahay marka waxaan rabaa dhamaantood dadka xilalka cusub loo magacaabay reer Karkar waa dad aad u fara badan madaxweyne dani idinku idinkala soo dhexbaxay wuxuu idinkala soo dhexbaxay inaad gobolkan wax ka qabataan isbedelna ku samaysaan hadduu ilaahaydu xag amni ha noqoto xag arrimo bulsho ha noqoto xag siyaasadeed ha noqoto si kastaba ha noqoto waxaan caddaynayaa in xukuumaddan uu madaxda ka yahay Saciid Cabdullaahi Dani ay danaynayso maamulka gobolka kan iyo gobollada dhan haddaa ay waxaan maqlayaa nin ku kabtamaya maamuladii Puntland ma danayn jirin gobollada inay la shaqeeyaan maamulkani wuu danaynayaa Saciid Cabdullaahi Danina waa danaynayaa inuu la shaqeeyo gobollada oo dhan iyo gobol walba waxaa hawl culus baa idiin taalla baan leeyahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland maxamed cabdiraxmaan dabancad ayaa gabagabadii munaasabadan hadalka qaatay wuxuuna sheegay inay sii laba jabaari doonaan shaqadii wasaaradda ay ka haysay deegaanada Puntland waxaan rabnaa wada shaqayntaasi inaysan noqon mid hal dhinac keliya taasoo macnaheedu tahay inaan ka rabno gudoomiyaha gudoomiyasha cusub gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo taliyaasha sida halkanba laga xusay inay magaalada ka baxaan safarra galaan degmooyinka tagaan dadka duruufaha ka jira soo ogaadaan ka shaqeeyaan u hoydaan haddii ilaahayb waa dareemi karaa duruufaha dhaqaale oo jiro mararka qaarkood xadidi kara in dadku ay safraan ama ha noqoto gaadiidka oo xadidan ama ha noqoto dhinaca dhaqaalaha oo xadidan laakiin waxaa la rabaa inta tabar ah inta jadwal loo samaysto in laga dareemo dowladnimadu meel walba inay gaadho Bahja Xasan Maxamed Puntland TV magaalada Qardho xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda Puntland ayaa magaalada Qardho kaga qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay taliyaha qaybta gobolka Karkar faahfaahinta warkaani waxaa magaalada Qardho nooga soo diray wariyahayaga Yaxya Nuur Muumin taliyihii hore ee ciidanka qaybta booliska gobolka Karkar ayaa xarunta qaybta magaalada Qardho ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kooban wasiirro xildhibaano iyo saraakiil ciidan kuwaasoo Qardho u soo gaaray ka qaybgalka munaasabadda xilwareejinta taliyaha qaybta booliska gobolka Karkar taliyihii hore ee qaybta gobolka Karkar ayaa saraakiishan soo mariyay qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay xarunta taliska qaybta gobolka Karkar asagoo wareejiyay dhammaan agabkii kala duwanaa ee muddadii uu xilka u hayay uu ku shaqeynayay
أحمد موسى شقنف تليه هرية قيب تبوليس كقبل ككركار أيا لغو حسوسان دونا كالنتي واناكسانايد وكا قاتي دفاع عقار كميدا ديگان ده بنتلان مركي هاي كسو دولين كوحدة الشباب ومركاسي اسكو دايي إني فريسين كدكتان ديگان كسوج إيا قرمال أسيقونا عيدان وهقامين أيو أي كو قوليستهن إني سوو قبتان فرحات كي شباب قار كميدا وسوو قاري دقموين كترسان قبل ككركار أرونتا قبل ككركار يا مناسبة هيركيدو سرريو سيقوتين لوغ ديگي يتليه قيب تبوليس كقبل ككركار لغو قبتاي مناسبة دان وحيلك لوغو كلاوريتيني تليها عصب يدوان مدحوينها دولة دا بنتلان سوو مقعابي قاشان لدحي عبدوقاتر جامع درير يتليه هوري قاشان لسري أحمد يوسف موسى جغنف وحاك قيب قلي وزير روح اللي بانو سراكيل عيدان مامول كعصب يقبل ككركار كان دق مذا قردو دلين يرو أقوني هنو يهوين وحان وقو هورين تي مذا شكاها اللي دوغة دق مذا قردو عبد السعيد عثمان ديري ومناسبة دان سيتو سودا فري هونسي حفلات تان وحوية حفلات وين او لخبو ما انتا ان حلقة اي كلك الوريقان مامولا يهوري يا مامولا عصب هونسي مامول كي هوري وما انتا حلقة وريجين اياه waxaa badan bay soo qabteen mudana waa soo wada shaqeynaynay waxa lagu amaani karana waa soo qabteen insha Allah waxa rajaynaynaa inay raad fiican ka tageen oo runtii lagu amaani karo qaybta midis gool karkaan aan waxaan la wareegay 20kii bishii 2aad 2016 saaka wareejinaa waxay tahay 6 bishii 7aad 2019 halka waxa in muddo aan muddo yar oo aan hadda 3 sano dhawaan baaxilkeena shaqada wadnay الحمد لله رب العالمين وحان سوق وانا شقوين بدن قيبت مركان لو ريني وحكور قبتين وواد وقيدين وحوي ما لها المركور ميال حفيس وقيبت لكن وشقين وقيبت واجرتي وطليه غيره وقيبت انوحي لك لو ريني شغفي عن الله تابك ربو سوق قبتي انوور وحوي ميال بان كسيك حين طليها قيبت waxaan leeyahay waxa soo qabtay shaqo badan waxa ku soo aadbay waqti xasaasi ah waxa ku soo maray marxalad badan oo qofku waa yaa aragnimo iyo uga siyaadi karto xirfad dheeriya uu ka soo gudbay maanta waxaan anigu qiri karaa inuu igu wareejiyay maalintii hore wuxuu u yimid wax ka wanaagsan waxaan leeyahay wixii ku qabsomay waan ku dhawreynaa sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland saraakiil ciidan iyo masuuliyiin ka tirsan baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya oo ka soo qayb galay xafladan ayaa dhankooda hadal u badan dardaaran u soo jeediyay dalayaha cusub ayagoo sidoo kale sagootin wanaagsan u sameeyay taliyihii hore halka loo kala wareejinayo iyadoo ninkii soo hayana meesha uu soo gaarsiiyay dadko dhan isla og yahay oo meel munaasib ah yahay ninka la wareegana ballan qaaday inuu meeshii ka sii dhaqaajinayo wixii waxaan u ducaynaynaa cidii xilka wareejisay oo muddada sanadada kala duwan xilka hayay oo heer gobol iyo heer ciidan kulliba ahaa waxaan soo dhaweynaynaa waxaan idin ballan qaadaynaa mas-uuliyadda shacabkana aanu nahay inaan idin la shaqeyno idinna garab taaganahay hadday ku noqoto wixii ku xiran federaal iyo wixii ku xiran state intaa waxaan ku soo gabagabeynayaa madaxdii iyo xafladda waxaan rabnaa inaan maanta wareejiyo xilkuna dee waa meertoon inna ma oran karo maxaa lay bedelay shalay baa lay keenay maantana waa wareejinayaa barimidka la ahayn doona xabad xabad inaan kugu wareejiyo mirmir inaan kugu wareejiyo exhibitka maxaabiista xiran kuwa rumaanka ku ah kuwa galkoodu dhammaaday reer qaxdood waxaan u ballan qaadayaa anigu ka taliya saldhig ahaan qof dhibana ana inuusan xaddiisa waayin qof eedaysana ana uusan badbaadin islaan maxamuud islaan yaasiin ayaa soo gabagabeeyey munaasabadan oo muddo socotay asigoo si wanaagsan u sagootiyey mas-uulkii xilkan baneeyey soona dhaweeyey taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka karkaar kuwa xilka qabtana waxaan leenahay ilaahay ha u fududay ilaahay u fududayo waxaana kula dardaarminaa kulley waxa ummadda looga soo soocay bay qabaan oo gobolkan hawsha badan loogu soo jeheeyey wuxuu khibrada jirta oo lagu soo xulay waxna waa aadan oo waa ka maqan yihiin waxaan kula dardaarminaa wixii ka maqan bulshadii ku jidhaayay ka doona kuwii horaa la tashada
يحيى النور مؤمن ورباهين تدولد بنتلان مجال ذقرنو xildhibaan Xasan Axmed Guuleed oo kamid ahaa xildhibaanadii hore ee dawladda Puntland ayaa soo dhaweeyay go'aanadii ka soo baxay shirkii golaha xukuumadda dawladda Puntland sida mideynta miisaaniyadda dawladaha hoose iyo dawladda dhexe Puntland faahfaahinta warkaani waxaa degmada Carmo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Saciid Barre Dadaal xildhibaan Xasan Axmed Guuleed afdhaal oo hore uga mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Puntland sanadihii 1998 ilaa 2014 ayaa si weyn u soo dhaweeyay qodobadii looga hadlay shirka golaha wasiirada dawladda Puntland oo uu shir gudoomiyay madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaah Deni waxana uu xildhibaanku sheegay in qodobada looga hadlay shirka golaha wasiirada ay ahaayeen dhammaantood kuwo muhiim ah waxana uu sidoo kale sheegay in madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaah Deni uu soo saaray xeerar ay hore uga gaabiyeen xukuumadii ka horeeyay dawladda uu hoggaanka u hayo Dr. Saciid Cabdullaah Deni xildhibaanka oo la hadlayay muqbaahiyaha dawladda Puntland ayaa sheegay in mideynta miisaaniyadaha dawladda hoose iyo dawladda dhexe ay tahay mid muhiim ah loona baahan yahay in la meel mariyo u dirayaa ee kalfadhiga xukuumadda ee khamiislaha bisha 5teedii ee halkaas oo xeerar badan laga soo saaray xeerarkaas oo muhiim ah waajibaan ugu ah hadaanu shacabka nahay reer Puntland inaanu tahniyada ka dirno ama muwaafaqno wakaaladahaas wasaaradaha lagu wareejiyay ee waxaan jira waa wax jira waa wax jiri doona waa waxaan ku kalsoonahay ee sidaa daraadeed waxa kaloo jira ee wasiirka maaliyadda ee Xasan Abgaalo waxaan wuxuu sheegay in la iswaafajinaya miisaaniyadda dawladda hoose iyo miisaaniyadda dawladda dhexe waa wax jira way ka gaabiyeen xeer jiray weeye adduunyada iyo caalamka iyo dawladeen hore kulliba way ka gaabiyeen dawladihii Puntland oo hore sidaa daraadeed dawladda tanu ballan bay qaaday markii hore inay keento isbeddel isbeddelkaas ma aha laba qof oo isbeddelo midba kursi ku fadhiisa midka kale ka beddelo waxa yahay beddel isbeddelku in shuruucda iyo nidaamka oo jira ee wax laga beddelo waxna maartay lagu siiyaayo waxna laga dhimo dowladdan cusub oo 5 bilood jiday waxyaalo badan bay qabatay waxyaalo badan oo shuruuc ah bay soo saartay waxyaalo badan oo shuruuc ah oo qalad ah bay beddeshay sidaa daraadeed anagu shacabka Soomaaliyeed ama reer Puntland haddaan nahay waa ku kalsoonaan loo sameeyay oo miisaaniyadiisa la geeyay golaha baarlamaanka waa raacsanahay waana soo dhaweyneynaa fadlan golaha baarlamaanka waxaanu ka codsanaynaa inay arinta dedejiyaan oo ku dadaalaan oo ilaa weela ay ansixiyaan waa arin muhiim ah oo ekis xildhibaan Xasan Axmed Guuleed afdhaal ayaa ugu baaqay shacabka Puntland inay xukuumadda la shaqeeyaan waxana uu sidoo kale bogaadiyay shaqada madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaah Deni iyo ku xigeenkiisa Axmed Cilmi Cusmaan Crash shacabka Puntland dhammaan rag dumar dhalinyaradu waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan dawladooda sharafta leh ee qiimaha leh oo sharciyaqaanka midda kale waxaan hambalyo caam ah ama khaas ah u diraynaa madaxweynaha dawladda Puntland madaxweyne Saciid Cabdullaah Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka sharafta leh oo qiimaha weyn ugu fadhiya Maxamed Barre Saciid Maxamed Dadaal wararka iyo muqbaahiyaha dawladda Puntland magaalada Carmo haatana magaalada Beledweyne odayaashii wax garadka gobolka Hiiraan ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalaha oo ku dagaalamaya deegaano hoostaga degmada Mataban ee gobolkaasi faahfaahinta warkaani waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Daahiye odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay tagi doonaan deegaanada hoostaga degmada Mataban ee gobolka Hiiraan oo ay dhawaan ka dhaceen dagaalo dad badan ku dhinteen waxay ugu baaqeen labada dhinac ee ku dagaalamay deegaanada hoostaga degmada Mataban inay ka shaqeeyaan nabadda odayaasha waxaan jeedinaynaa baaq nabadeed waxaan jeedinaynaa baad xabad joojineed waxaan jeedinaynaa dhifkii meeshaas ka dhacay in loo odayaal yeelo odayaal u dhexmarto waxaan jeedinaynaa gogol nabadeed qaatumada in la isugu yimaado
إنه مداس مشاس كهلا جنتي هلا قد لبا ونكل بعن وحنجيدين هنا لبدا بيلوت هدي أن هاي أو وح كلا جارين سمج عليه إنه سوي مات لقوا ده هذا آخر كذا بق أنت تحس لنا بدي أيوه واحد بينا دعن بقى سؤه إن وحي هلا ليسك إلوبة وحد إنتان الله ونحرسته ما أنت كبعدنا أو سبدية إن أنت قال دم بوصل ماشى أسكت دعن إلا ضدك وضد عقل لوي وحي هرنا إلى يبا كل شغلة هاي أنا وكل شغلكم معنا اللهين ما أنت كل حكة دم بيسبدات وحربنا إن أنا واحد دم بماشى أسكت دعن دقال لا كل حنا ريدد ولا لا أنت قد حيسا قرعال إيا متبان إيا محاسي بلد وين ضدك ولا لا هالكاس ودقا ضدك هسو مركة هرادد مسلمين مركة لبادد ولا لا إسلام بشي وماشى ودقا dagaal la beeleed wax badan soo laalaabtay intaas arintaasan maanta baa ka direyna anaga odayaashi ka soo jeeda degmada maxaas ee gobolka Hiiraan ee haddana ku sugan degmada Beledweyne waxaan dadkaas walaalaha ah ee Gurcaan iyo Mataban ka soo jeeda aan u direyna baaq nabadeed waxaanan u istaagnay maanta hadii Ilaahay yiraado inaan maanta baaq nabadeed jeedino birto ugu horeysan aan ku baxno meelaha furumaha ah dibku ka jira dadka walaalhu ay degan yihiin inaan aadno walaalahaana kale ay xaq ka soo jeedan ayagana intaas oo kalaan amreyna baaq nabadeed haba joojin aan ku dhawaaqayno waxaan jecelahay wixii dhacay inaan ku bedelno wanaag haba dalo joojiyo dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho labada beelood oo walaalaha oo ka soo kala jooga kala soo kala jeeda Galgaduud iyo Hiiraan weligood diris bay ahaayeen cid isku bedelaysaana ma jirto intaas oo qarni dagaalkii socdaan cid ka faa'iido ma jiraan waxaan rabnaa inaan aqiradeenana ilaashanno dadkeenana ku ilaalino nabad iyo diris wanaag iyo isla noolaasho iyo wanaag intaas inaan ka wada shaqeyno reegal guduud waxaan ka codsanaynaa nabadaasan qaadanay inay nala qaadaan dadkiina aan wada wacyi gelinno aan wada hadalno wax weeye aan heshiin ummadii lagu baxo la isku soo noqdo wada hadal la isugu yimaado wixii dhacayna wanaag lagu xalliyo hadii Ilaahay yiraa anagu baaqaasan qaad nabadaasan qaadanay Axmed Nuur Daahiye raadiyaha iyo telefishinka dawladda Puntland magaalada Beledweyne barnaamijka todobaadka dhaqanka waxa maanta si rasmi ah u bilaawday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaana ka soo qayb galay wasiirro masuuliyiinta sarsare degmada abwaano fanaaniinta janaabka iyo haweenka qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo waxaana barnaamijka dhaqanka todobaad maanta ku tartamayay ilaa iyo laba xaafadood oo kala ah Cadaada iyo Horseed furitaanka barnaamijka dhaqanka waxa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Watiin waxyaabaha marka natiijada gadaalanka dhigmay buu ahaa geedanka dambeyd ma laha bandhigay hidii dhaqanka oo may boo la dhaqmay degmadan bayday konfer bay ka dhaqmay may boo la bandhige lam may boo tawrtis ya may buu ahaa ya yeseeras qiimeynta may boo anka dambeyd meel may boo la qiimeey doon insha Allah ka baad may boo marayse awal marnidi iyo may ka dhawaaq doon insha Allah lam walaay mutaysi may buu ahaa yeesi doona hoba gudoomiyaha adkarka ah degmada Baydhabo ku aan baxay mudane Cabdullaahi Watiiniyo ku dhogeynkiisa caraba isuu iyo sharaf mudane maasada maalinta dambeyd markii yala ka dhawaaqo doono natiijada may banka dambeyd sababta ciyaarta may baa weli wala dhiman marka xaafado kale oo dhiman baryay dad aan wada jir iyo hool wadaag iyo sidii xaafad kale may booyay dheer doonaan sabareysa sidii xaafadood yamay boontan isku doonaan yoona karaamada yamay booyaha bandhiga doonaan maalinta dambeysaas oo kale maalinta dambe may booyay may booyaha way xatmay may booyaha xatanki waa insha Allah ciidanka faransiiska ku soo qabgalka wasiirka warfaafinta wasiirka konfur galbeed
ما دام أسون هوليس ما يبهوله كمدة وعيقلين تكمدة أت ما يخجل إن شاء الله هو وعيقلين فرب ما يبين لصوبي دون بوشيدان لصوبي دون وحياه بها مرك جيك هلا ويسن وقتين دعان كبرومي دعان كهاب دوما والقص ما يبهم رئيس دمايان وزير كوهجين كوزارة دقرقار كيو مارين تموسيبوين كدولة قولاتك كونفور قلب سوماليا عبدقادر شيق علي باركو يو وزير كورفافين تاواز حسن عبدي محمد ايا سيدو كالقوبتك هاللي نحنتي مركلا فيري دركان ايد القادة داو ويا كجيدة كونفور قلبت لكن من الكستة او سومالي دقاس مركلا سيتا ويا رقاس دركي ايدا يوقفوال بوسودة دا تاسو استانقارن اهلير كونفور قلبت aan ciyaaro hidaa dhaqanka way waa Soomaali markii la fiiri koonfur galbeed aan ka ciyaar hidaa dhaqan badan laakiin mudooyinkan dambe way may naqadeen inay la xusuway la noolay way degmada eedan kama santa barnaamijka iyo hagaasintii noolaynta ee dhaqanka koonfur galbeed way waa hajiritaanka ummada metelasan ciyaartan la ciyaaraha inta la dheelay macna ka jara way la fadhay qof walba oo koonfur galbeed in isu fahmo ulu jeedada la kulay يا أباب الكا إن اللي هلا معلم كوبن أو فنكر الكونفوك البيت سوماليا جارهانا مقالة بيدو حافظو جني هذا ترتنسيه مين كويرتي كماسة أنت الكلية جابني لكن معناه وسيرن حمبارسين إيرن مهم سن الكونفوك البيت سوماليا صار تبي وزير كنشاجي وللي إن لغن مشل دون يوم نفتيه وا ديجان بديجان ككلا ولي واحد دي لوجون يلك ديله مركا إني أصبر ده نفتيه مهمو مقالة بعيدة ونا ولي أمسنا مقالة يمكن كلا يكون فرق البلد سومالي إني كنا سي بدنته هير بعيدة وسيدي ديله نسله هلاعين نبدي أو نيته هرو مركا يدو للنمذن إني نسله هلاعين مهم وعمله وان كشقة يدون إلى هني شيء ونن كوزارة هان ما دام فنك يسوعان تنهس كويان والله ولا يتبرتان بإن الله تعالى قبضان أني ونيته وزير كشلا يقلب ولي رهي قدوميها تجمدا وزير كونفور قلبت برشو شلا قلب وليس لفوقني هول كشرر كبشار قابي تاسو بلي رمضان سيسن وقدين بورباهين تو كونفور قلبت سوماليا ولي ترتن قبطة دقموين كونفور قلبت سوماليا يو نيتي حافظو دقمدا بايدو ترتن دير يو نيتي ددال دير كوباعد شلا يولي ميليا دي نسكو كوي لما دي دقم او كوباد إلا ماد غلين حسن كولمي أفرا بولان تي في بيدو داودة يالقب قبدي واركا يانس لسو غاري بلسا انتان قب قبين ايدا حصوصي وقوضو بدي واركا يغوغو اوينا قولها وكيلة دولة بنتلان ودوتك يأسي حساب حركي ميسانية دي دولة يالباقون اي سجاد يطبان وفدي وهو قامنا يوسيرك ديگانك بنتلان وتغي هالكا لغا تسايو ديكاد قراعب سي اي اوغوكور غلان سامين تديگان اي كدلان كرتا magaalada garoow oo lagu qabtay kulan wada tashi ah oo ku saabsan qabyo qoraalka siyaasadda heer qaran oo lagu maareynayo deegaanka wasiirka arrimaha dibadda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid ah safiirada caalamka u fadhiya Soomaaliya wuxuuna kala hadlay arrimaha ka soo horjeeda qaranimada iyo madaxbanaanida Soomaaliya xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dawladda Puntland oo qardho kaga qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha gobolka Karkar aniga suweeska ay taa ayaa warka idin la socodsiinaya dhinaca farsamada waa suusan sulcayn intan warka war lamid aan ku kulmi doono dhamaan waa bahda Puntland TV oo idin leh assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.